سياسي خليف حين والو كميدا حسبيغا محافظ كاي كلمية ايا حسبيغا وداني كو ايديي انو قبل كا تقدير كا ابوري قلالاسي سياسة دين اساقو شيغي ان حسبيغا وداني لان يراو ارورصادا كو شيغو بيلاكو صو بيري حسبيغا اساقو شيغي ان عدكو قبل كا تقدير يهي حسبيغا كلمية ان اي شاكتان وحان شرين وحالا وحاسو اه ان مربا لغو صورو انتا لسو اروري عيال iyo dumar la ilaahdo waa qoladii reer hebel oo nagu soo biirtay oo qoladii reer hebel oo nagu soo biirtay taas oo ka dhacday meelo badan iyo goobo badan runtii dhaqan umay lahayn Soomaaliland xisbiyadoodu wax siyaasada oo macna lehna maaha waxay odhanayaan example ahaan reer hebel baa nagu soo biiray reer hebel meesha ma joogo شخصيات هدي جران شخصيات حسبك الله سعلا هدي جران او رير هبلي ما هنا شعبك ايو ذاتك ما يشفر ليو كل شيء غان رير هبل يدو اللوغي هم مانتا انا بس سوك ريسيهين او مربا انت ذاتك كو قادان او ذاتك كو قادان اي هولل كاقيان او اي راهدان انت بورسو سمايستان رير هبل بان وصو بيري وحكرنا عدم اغارات بلعو هبين هوري ان لغو شاقي شراء وقبتان باشا كسو جيدا نقل بيشو جيد دهان ينسي وحلالا وحكا جرا باشا سو مجرتو باشو مدح بيلا دا يو سياسيين يا عقال يا وحقرد يا اقويهن عد ماشا خسو قنايد او جوكتي هوا يراتي مجرتو وانا وحلا غحو مع دارونتي هل دي افر ستح قف و باشو اياق الله سعلان انا يبيلوين تا انتا لاغ قبل كا togdheer degan ee qorweyntii gobolka togdheer inay ku sheegan dad aan ahayn intay meel isugu keenay ilaahdan waa reer hebel waxay ahaayeen inama yarar oo suuqa laga soo ururiyay iyo caruur yar oo soo kulay marka meel ka dhacay inta leeg ee ay ku sameeynaan ee siyaasadda ka dhiganay runtii waa wax laga xumaado inka ma dad doonayo inuu burco cod ka helo debraa wala jooga shacabku waa joogan cid ay u codaynayaan oo yaqaan burco kulmiya ayaa xoogeeda leh musabbiixa ayaa xoogiisa leh isaga ayaa taageerada ugu ballaaran burco kuleh beelin sharaytay ahayd markii musabbiixii uu maray degaamadaasoo dhan dhaqoshay buu maray baladhiig buu maray qoryaaluu maray naqlabijo iyo geedahaan iyo nasiye waad arkayseen sidii loogu soo dhoweeyey sidii loogu soo dhoweeyey waad arkayseen maanta inuu intuu inan yar basasta ku soo qaado ciyaal inuu sheegto beelaha noocaasa ama magacyada noocaasa ama bool ku soo qorto beeshii reer hebel baa nagu soo birtaan meesha joogin runtii wax la aqbali karo maa wax la aqbali karo maa ninkii maanta doonaya fogaaraha iskeeno burcana waa la wada joog mahad cali goodir star tv burco